وتهي أخيرتها مركزتا نقلا حريرتها عاصمتا جنالي وحين ويقد دونا محيطها يسوابتا أحمد مدوبي يسنبلو شئ الوكل مين قلب داقح وربيحين أيايان رنتا سكو يجينا وحا حالي كوكول مي هوتيل ريدسون بلو وكويا له مقالدة أدسابي عاصمتا دالك إثوبيا تليه هوري النبط سيقيدة صوماليا مدانا عبدالله يسنبلو شئ يسرقالك كاترسنا جبهة دوان الاف الوقبتي قدها صوماليا عبد كرين قلب داقح iyadoo kulankaasi ay soo abaabuleen sirdoonka dawladda Itoobiya Sanbloshe oo tan iyo intii xilka laga qaaday deegaan ka dhigtay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya kulanka Cabdikariin qalbi dhagax iyo Sanbloshe ayaa looga gol lahaa inay kaga heshiiyaan waxyaabaha dhaxmaray iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in maalmaha soo socda la sii deynayo maxabiista siyaasadeed ee ku jira xabsiyada dalka Itoobiya qalbi dhagax ayaa la filayaa in uu ka mid yahay dadkaasi waxa sawirar kale ay tibaaxayaan in uu ka biya diidsan yahay in lagu wareejiyo jigjiga isagoo codsaday in uu iska joogo magaalada Addis Ababa inta laga dhameynayo wadahadalada haatan u socda onalaf iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale to hoggaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa sidoo kale la kulmay qalbi dhagax oo degan guri guest house ah oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya ahna xabsi guri hadaba warbaahinta ayaa baaritaan dheer ku sameysay sababta keentay in labadan masuul ay kulan la qaataan qalbi dhagax waliba waqti isku mida waxaa jira loolan adag oo u dhaxeeya dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta kaasi oo gaaray halkii ugu sareeyay kadib markii dawladda Soomaaliya ay la wareegtay lacag Imaaraadku ay kala degtay garoonka Adancad ee magaalada Muqdisho dawladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday ollay ugu xoognaa ay ku doonayso in ay ku disho sumcada dawladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo halkaasi ka duuleysa ay Imaaraadka Carabtu dhawaan dalkeeda kulamo kala duwan ay kula qaadatay Axmed Madobe iyo Sanbloshe si ay markaasi uga dhaadhiciso inay xoog saaraan sidii loo sii deyn lahaa qalbi dhagax taliyaha hore ee sirdoonka qaranka mudane Sanbloshe ayaa warbixin u gudbiyay baarlamaanka oo loo xilsaaray kiiskii oo ay soo saareen sanadkii hore oo lagu sheegay inuu mas'uul ka ahaa dhibista qalbi dhagax xog khaldanna la sheegay inuu siiyay madaxda qaranka Soomaaliya waataa dhigaystayaal intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay maxay tahay sababta Axmed Madobe iyo Sanbloshe ula kulmeen qalbi dhagax dhigaystayaasha ku cusub channelka waxaan ku codsanaynaa inay subscribe ay saaraan si wararkeena dambe aynu ugu soo gudbino